shirkadaha ganacsiga magaalada muqdisho ayaa ka qayb galay bandhig carweed lagu qabanayay magaalada muqdisho sida warbixin muurtaasi ku saabsan magaalada muqdisho nooga soo diray wariyahayaga cabdirasaaq cabduqaadir ku dhawaad 10 shirkadood oo ka ganacsada qalabka dhismaha ayaa halkan ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka ganacsadaan carwo bandhig oo soconaysay muddo 7 ayay ka qayb galayaan shirkadahani waxaa xarunta soo booqanayay shacabka kala yimid degmooyinka magaalada tan muqdisho kuwaasoo ka tukaameysanayay iyagoona weliba qiimo dhimis loo sameeyey muddada ay socoto carwadani shirkad kasta oo halkan ku soo bandhigtay ganacsigeeda waxay aaminsan tahay inuu wax weyn ka bedeli doono bandhigani ganacsigeeda iyo qaabka uu socdo qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadaha ka ganacsada qalabka dhismaha ee halkan ku soo bandhigay waxyaabaha ay ka shaqeeyaan ayaan la hadalnay waxayna nooga warbixiyeen ganacsigooda magacaygu waa axmed maxamed ismaaciil maamul ku-xigeenka shirkadda xadiid industries group shirkaddu waxay ka soo qayb gashay carwo bandhigeedkii ugu horreeyey ee dhismaha ee waddanka lagu qabto caasimadda muqdisho lagu qabtay xadiid industries group waxay ku caanbaxday horumarinta dhismaha xadiid waa shirkaddii ugu horreysay ee keentay waxa weeye agabka jeelooyinka iyo albaabada oo heerkii ugu dambeeyey dowladaha horumaray sida yurub maraykanka laga isticmaalo waddankii soomaaliya idii keeneen xadiid industries group muqdisho ku taallaa xarunteeda weyn laamey waxay ku kala leedahay jubbaland puntland oo aan rajeynno insha allah sanadkan cusub inaanu ka furi doono haddii alla yidhaahdo magacaygu waa mukhtaar axmed nuur sheekh ibraahim ka socda maamulayaasha daldhis aluminium and decoration factory waxyaabaha aan qabanno waa ay fara badan yihiin waxyaabaha aan qabanno waxaa ka mid a horta marka hore all finishingka waan wada qabannaa dhammaan waxyaabaha aan ku caan baxnay oo aan ka soo bilownay halginka waxay ahayd aluminiumka marka hore waxaa ku soo xigay kalaydhinka weliba kalaydhinka kalaro badan iyo noocyo badan iyo qaabo badan ayaan u samaynaa waxyaabaha aan ku soo kordhino waddanka hore aan loo aqoon waxaa ka mid a glass blogga oo waddanka ku cusub waxyaabaha aan soo korina waxaa ka mid a waddanka aan ku soo korinay kaamdhiskaalada jaranjarada stan stilka loo yaqaano waagi hore waxaan naqiinay in lagu sameeyo alwaaxo kale ama bir markii guriga dabaq u yahay jaranjarada magacaygu abubakar xaaji maxamuud anoo ku hadlaya magaca shirkadda alcarabiya waxaan ka soo qayb galnay exhibitionkan oo 2018 ka dhacaya halkan hoolkan sahal waxaana ugu talagalnay inaan uga qayb qaadanno agabyada kala duwan ee shirkadda alcarabiya oo ah shirkad ka shaqayso inay gado qalabka dhismaha inaan ku soo bandhignay halkan halkan oo kala waxaa ka muuqdo qalabkii dhismaha qaybo ka mid a especially qaybta loo yaqaano sanitar worka oo ay ka mid yihiin tubooyinkan iyo qalabkan kale iyo qalabkan oo loo isticmaalo meelaha biyaha ay maraan guryaha musqulaha iyo anigoo ku hadlaya magaca shirkadda som interiors and home and office solutions anigoo ku hadlaya magaca shirkadda shirkaddanu horta in badan waxay qabataa waxyaabaha ku xiriira maaragtay interior designka hadday noqon lahayn decorationada fanijarka tylinga iyo rinjiga oo kale iyo interloga cladinka iyo waxyaabo badan oo jasi hadda maaragtay ana maaragtay isleeyahay inta waa lagu soo koobi karaa shirkaddan wax badanay qabatay oo shirkad horey u shaqaynaysay waddanka ku jirtay keliya maantadan in la arkay maaha keliya waxaan ka faa'iidaysanayna bandhigan maadaama hadda shirkado badan ay hadda competition ay nagula jiraan waxaan ka mid ahayn shirkadihii meesha ka qayb galaya magaalada muqdisho oo marba mar ka dambaysa dib usoo kabanaysa ayaa waxaa koboc xoogan ku socdaa ganacsiga qaybihiisa kala duwan haba ugu horeeyo ganacsiga dhismaha oo bandhigii ugu horreeyey ay isugu yimaadaan shirkadaha ka ganacsada qalabka dhismaha ee magaalada muqdisho wuxuuna wax weyn ka bedeli doonaa ganacsigooda cabdirasaaq cabdulqaadir maxamed SBC muqdisho